مدحوين هورا فرماجو يهو غاميها بنتلان داني او سيوين اوغا اتكادي مدحوين حساشيغ كديب كولان كيف شلمي اي حالي مغالاد نيروبي كل حماري شيخ شريف اي مدحوين حساشيغ محاد كلاس عطا قرشا حاليستا اي فرماجي اي داني او مليغين مدحوين حساشيغ اي فرنتي اتكاد اي او ديبين شريفكا تاس او كنتي ان اي فشلمان وده هذا اللذي لويشي سين اي اساق اي مدحوينها سوماليا شكي وين او كو قدا من ان مدحوين حسن شيخ او بدلي موقف كيسي بدا اي ايتوبيا كدي مركي اي صوب بحين ورر شيق اي ان او حيسد دان علو السوفر قليه مدحوينها كينيا محاي كويشيان مدحوين حسن شيخ اي ويليام روتو محاسا كجر ان مدحوين حسن شيخ او لكل ما يور رئيس الوزارة ابي احمد يا مدحوين قرقر او هوب يا مليشيات كي او بنا صدو بمقالادة دو سمرريب يا عبس اللغا قبو دقال دورشو او هالكاسي كدعا قد بداس ايان كوفا فاهين دونا قيب تينان فلن موقال كاللايك سار داود سيدو كلا سيشير غري او لو داك ساحي بدا دكالا اي كو وجرا مهد سند مدحويني هو رئيس ومالي مدني محمد عبدالله فرماجو يهو قامياها مامولكا بنتلان سعيد عبدالله الدني ايال شيغي إن أي سي آدي آدة أغا أتكادين مدحوينها سوماليا حساشيق محمود أو دوني يي إن أو لوريغو سياسي ميسان علوسلي إسلامر كانا أو كميد ديغو دادكا تاغيرسان دولة ديسا وانا شريف شيق أحمد أو أي إسكو حيبيهين سيدو كلانا أي إسلاسو جبهاديين حليقي مدكررسيقو أسميسان أي مدحوين فرماجو لكن سعيداني أي فرماجو أو قدال كاري حيي نكالي رهدو شريفكا ayaa waxa ay markaasii fashiliyeen qorshihii la doonayay in lagu heshiisiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba sidoo kale Sheekh Shariif kulan xalay ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku soo dhabaaday natiijo la'aan sida uu isagu ba shaaciyay Sheekh Shariif Sheekh Ahmed oo qoraal dheer oo uu soo dhigay ku sheegay in ay heshiin waayeen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay wali in laga wada hadlo arrimaha ku saabsan dastuurka ee khilaafka ee dawladda federaalka iyo maamulka Puntland waxana uu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in markaasii isaga kaliya si hoose loola macaamilo laakiin Sheikh Shariifka ayaa xal u muuqday mid si aad ah u ceebeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxana dadka qaar ay sheegeen in fariintaas ay ahayd bid ay u soo dhiibeen madaxweyne Farmaajo iyo waliba sidoo kale hoggaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wada hadal la doonayay in lagu heshiisiyo Xasan iyo sidoo kale Shariifka oo ay soo qaban qaabiyeen ganacsato iyo sidoo kale wax garad miisaan ku dhexle beesha ay ka wada dhasheen labadaasi dhinac ayaa iyagu waxa ay noqdeen halbacaad lagu leeyahay wada hadalladaas maadaama ay siyaasiyiin kala gadaalka riixayeen oo ay arrinta markaasi si dhow ula socdeen Sheikh Shariif ayaa waxa uu iminka u muuqdaa mid markaasi naasi kala fogaanayaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana suurtagal ah in xaaladu markaasi ay noqoto mid marka faraha ka sii baxda si kastaba waxa muuqata in wali ay markaasi leejinayaan oo ay gilgilayaan madaxweyne Farmaajo iyo Saciidani Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo waqti fiican uu wali haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ina akalatoon ayaa ka dhashay kulankii ay yeesheen Xasan Sheekh iyo sidoo kale William Ruto kulankii ay toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo taray tuunka laga muujinayo kulankaas oo la sheegay in lagu soo qaaday arrimo ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Ethiopia warar ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo jeedisay heshiis badda ah si loo qaboojiyo xiisadda u dhaxaysa Ethiopia iyo Soomaaliya ee ku saabsan saldhigga ciidamada badda Ethiopia ay ka doonayaan Soomaaliland intaasi kadib dawladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay wararkaas waxa ay sheegtay in aanan laga wada xaajoon arrimo ku saabsan xiisadda badda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay si xoogan u diidan tahay ayna beeninaysaa warka ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ah in kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi lagu soo hadal qaaday soo jeedin la xiriirta heshiis arrimaha badda ee dalalka gobolka ay galayaan ayaa lagu yiri warka soo baxay wasaaradda faafinta Soomaaliya waxaa sidoo kale la raaciyay dawladda federaalka Soomaaliya waxay caddeynaysaa in qodobkaasi aanu marnaba ka mid ahayn ajendaha kulanka labada madaxweyne dhex maray dawladda Soomaaliyana waxaa ka go'an ilaalinta qarannimada iyo madaxbanaanida dawladeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhinaca kale waxaa haatan sii xoogaysanaya shakiga ka dhishay arrintan oo si weyn loogu falanqeynayo baraha bulshada ee internetka waxaana markaasi ka falceliyey
حبنا ميزان علوس لسيدة حلبان عبد الرحمن عبد الشكور وحاو سؤالك كينا عبد الشكور إن مدحوينه كالي كون نقضو كولان كاس حدي لغاو ده حدلي أمنيقا إيا دقال كالو لجيرو كوحدة شباب وحاونا شاقي إن أرين تاسي أي مركاسي وحاكو هز دوغيهين سيدة أو تلمامي عبد الرحمن عبد الشكور أو إساو قبا إن كولان كاس حدي لغا حدلي أمنيقا إيا دقال كا أي مهم أهان لهايد إن كولانك مدحوينها أي كلاقيب غلاان حبنو قابل سندين عا أمنيقا سيدا وزيركا غاشان ليقا تاليها عيدانكا وزيركا أمنيقا يسيدو قلاه حبنا قلاه أو مركاسي أمنيقا قابل سن لكن سي وحادتك قار أي قبان إن مدحوينه أو بدلي موقف كيسا لكن دولد دو حايشاكتي إن موقف كولي سيدي سي أو يهايب كينيا يسو جيدي سي إن مركاسي بدل سييو wadamada aanan badal lahayn ee ku yaala Afrika isla markaana arintaasi la geeyo shirarka muhiimka ah ee midowga Afrika arintaas oo marka hadda si tartiib tartiib ah u soo ifbaxaysa lama oga in wadamada badal siin doona wadamada badlaanta ay Soomaaliya ku jirto maadaama Soomaaliya ay daris la tahay Ethiopia oo aan badal lahayn hadii arintaasi la hirgeliyana ay noqon karto maadaama wadan waliba wadanka u dhow ay noqonayso in u bad siiyo in Ethiopia ay sidaasi bad ugu heli karto Soomaaliya. Ethiopia ayaa iyadu markasta isku dayaysa inay sameeyso rafasho nooc kasta si ay u hesho bad. Ugu dambeyn qorqor madaxweynaha galmudug waxa la sheegayaa in uu isugeeyay ciidamo milishiyad beeshiisa ah ayaa la sheegayaa in uu soo dhoobay magaalada Dhuusamareeb hubna waa uu keensaday. Wararkaas ayaa naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Doorasho ayaa la filayaa in dhowr bilood kadib ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb waxaana suurtagal ah in doorashadaasi lagu dagaalamo mahad salaad oo dhawaan ka tagay xilka agaasimaha NISA ayaana u hanqaltaagaya in uu ku guuleysto jagada madaxweynaha galmudug. Idan waa inaginta sidaas iyo nabadgelyo.